And we'll grow in number, fueled by thunder, to see the horizon turn us to thousands. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معلوم أنك سنة معتين من البعض ولندي على ذلك الجوكتان ومعلوم حسوب يفلو حسوب أصله كلي ما أنتوا عن تيك دونا قريق بارلمانك قريق بغرطو إيدا لابد اسمه لين تيك دونا كهرنا وحن مري دونا ميران الكيب سنايو سيدي عهد النوع هذا ويا ماشا وحوي ميران نرقغات وأكتين نادقنا يتولو مركوين أديك تهدي guys hadda waxaan u soconaa guriga boqortooyada iyo guriga baarlamaanka sida lama tahay hadii wadadan taagan waxa la kaar leeyahay waxay la socotaa gibar school tuulahayni ciyaal tuulo israasiin ay moqta wadanka kii maana kii maadaana gabadhu way eritreeyaan xaggaas joogta waa arkaysan maleena waxa soo yibsaneysa dalad waayo rob rob u jiigay noqonaya ma fahanteen marka dalad inoo soo yibineysay سيفلق يعني نقدر ميت كروح بدن يا طول وسرعة سنة مرة بويسن سعتها. سلموا كنا. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. guys kabahan rabayna soo yibsada ma aheyn kabahan laakiin way qanciyeen kuwaan ay qanciyeen ayaa soo yibsaday kabahan waxay ahaan villa markaan fiiriyay waxaan dhahay may kabahan ay ajibi soo kuwaas ayaa soo yibsadeen fahantay alright gabadhii waatana way imaatay wax soo yibisay dalladii so Evan, are you shopped? Yeah, shopped. Parbli? Yeah. Do you have a Somali skin? Yeah. What is it? What is it? Dalat, yeah. Dalat? Yeah. Love is all we'll ever trust. No, I don't want to waste what's left. Tukan kana so galni waxaan ka rabay garamaan iyo waxaan ka rabay. Are you extinct? Oh yeah! Pan kamma wa al-hiri wa al-hiri wa sadaad yana baha naga nukda. So... Wa sabah. wadada had taaganahay wadada idii sheegay meel iga dambeeyso aad iyo aad u dheer wadada qaas guriga boqortooyada weeyaan hadda kadib mid indhahay guriga boqortooyada waa arki doontaa inina ku arkaysan wax yaraan oo nimo soo gaarin faanteen marka maalmihii ugu dambeeyay oo islaana waan ku jiraa vlogan waxa u baleynayaa inuu soo gaari doono markan xaafadeedu ku noqdo koor hadii uu soo gaarno waa sidii loo baahnaay marka waxaan ilaahay de Oslo waa tana meelo badan oo qurux badan ay leedahay ma degani hadii aan deganaa lahaa maalin walba Oslo vlog ayaan idii soo duubi lahay laakiin waa ka xumahayde waxaan rajaynayaa inaan soo dego may aanay ciyaal tuula ahay kuma fiicni magaalo ma soo degaayo marka waa kanaa dee guriga boqortooyada xar kadib aan tagaynaa inaan keenay let's go waxay maana guriga baarlamaanka waa kana waa iga dambeeya
شعب مركز لصو دكتور رئيس الوزراء هو نك النرويج مشانو فريسة دهنا ماي قدومي البرلمان كفريسة مشان أوكي قدومي البرلمان كمركز لاي دكتور مشان يسوي فريسة دهنا وكان أقولي البرلمان ك مشانو حكوي على دواعي كلو روح بدن كل مين عيسى ما غامه مشان أنا إذا محبط على مال تاريخ يبدن كقريهين كون سجال بقول إياه أركو يا لبعتني كودي سديتني أفر سجاشني سديت يتدوس ثمانية سدح ثمانية سجال ما قاوح كودا لكن أيضا معنوه ذا فيرنينا سوقر البرلمان كواكنا هيا اللباح ما عبسته ما حبسن اللباح من كان اللباح سن كتبته ماشي تاجن والله أنا ما عبس اللباح حسن كتبته كل حن تبسن جيزة ما جاري ما نوطع بلها إن اللباح سن كتبته كان عرني قالوا وش أقول اللباح سن كتبته يا إن اللباح سن كتبته ماشي أنا أركي سام حقوق قرن يا عدين كرو يعني يا حق الله إن عديان لقب الله بس أنا تكي كون سدد بغل طبعا يا أفرتي وحكل يا حق الله إن عديان حتى أنا ما نحن نقدر معهن نمنك كوشان يلا تنسى نكوين حوجان هايستو وح أي دومين هستان يعني وح أي قولي إني هستان هنتي أكله تام غري أكله أي لون قلاي كون سدد بغل كون سدد بغل سدتني أفرتين يعني وح ودن كان كعدي كري من أكلية دمر لما قال إنه كعدي سد أكله أنت حقوق قرن كون سجال بغل هي تضبطي waxaan uday karay naagaha kista lacagta haysto kaliya dumarka een marka uu soo gudbo 1919kiina waxaan loo waxa looma ogoleyn yaacna qof een faqir ah inuu udeyo marka loo soo noqdo 1913dii naagaha ayaa loo ogolaaday inuu udeyaan naag hoodan 1898diina ragga oo dhan ayaa uday karay marka saas ayay yaacna mar qaar dumar ka muudeyn kareen dumar lacag la codey karey rag ma codey kareen rag oo shan laatan ka weyn oo lacag la codey karey yaacna shuruuc qaab daranay lahayn sidoo kale to inta waxa ku qoran 1912 taariikhda ku xusan yihiin waa gobol la yiraado Finnmark dadka luqad duwana ku nool anaga oo nuu xiga gobolkaas Tromsø ku dhagan yahay marka gobolkaas ayaa wadanka ku soo biiray the constitution of marka gobolkaas xuquuqdiisa ayaa la sameeyay waqtigan oo 1820 iyo koodi جامعات أركسان المشا ستوش هاي وحبو يفينو يا سو مشا نجوبنا جامعات جامعات دو شعب بالله بالرواسة نصو سعود سعود دعوية مرك يا مجامعة داهلو ismaa ya ka socda guriga boortooyada horteeda meshaan badan way banaanad ka kana guriga boorka gaasad waxa soo gaarnay guriga boqortooyada ayaa warneynta boqortooyada isku malaa ama gudaha gala laakiin ina irid joog waxaan leenahay aniga magacayga boqor shaceeb la yiraa
iga furriidana haduu iga yaalo warka haduu diidana warkayna soo baxayna marka taban dibad handaar vector some store frame over iska si ahater congo shop can I go in love you riyal waxu niyo magacaygu waxa la yiraahdaa boqor shucab gudaha ma gali kara halo theater king shucab kana goyn personal nay kufurisha kan marbiin waad leebay ma hadlaa al wax amal u taagiyay warabti wiil hadal boqor shucab la yiraa waa libsan yahay guriga boqortaydu socdaa boqorka ay casuumay ii banay niyo al wax amal maashay u taaganaanin yiraahdaa maashay al wax amal sii u taaganyay niyo no banayno boqor shucab la yiraa boqorka ay casuumay inaan gudaha galaan raba ii banay saxiibo aan gudaha gale diidan yahay ninkan ku dhah iska baxayna maxaa sameeyneyna kan u diiday inaan gudaha galo waxay dhaaftay boqor shucab wax la yiraa ma jirto adaa boqor isku ah asxaabtaada boqor u noqon laakiin anaga boqor noma tiin gudaha ma ku deynay marka waxaan dhawaayahay waardiyaha kan kula noqona ma fahant marka waa sameeyna lab sameeynaa mee boqor shucab ma fahantay marka isku dhamaatay boqornimada waa la diiday waska baxayna boqortooyada waga tageyna adinka haday boqortooyada magacaab weeseen meesha lagu soo qornay boqortooyo yaa boqor shucab meesha lagu soo qoro naga dhaafadeeniyo waardiyad naga dhigtaan baa dartiina waardi uu noqonaysa anoo boqor ah boqor la iga dhigo ninkii saar keeseen boqor shucab ahay waardi shucab isku bedelay waa ku qasbanaad inaa waardi la noqdo ninkii maxay gudaha diidayde hadda gudaha ma aadaysid wax boqor shucab la yiraa ma ogi casuumaad ee anaga ma deyno marka naga raali noqo dhahay iska bax madax hadlayna horta maxay iidayaan gudaha al wax amal u taagiya iiga tag dhahay soo marina shaqadu waa adiga adduunka qabtaas waa hadda ka soo tagna guriga boqortooyada waa kaasa marka vlogeena xaggana ay ku soo gabagabeynina waa mahadsantihiin channelka please subscribe hala saaro commentary hala soo bixiyo fiidiyaan waxa leena waa mahadsantahay even thank you welcome yeah marka vlogeena xaggana gabagabeynina see you next video